qaranka caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro goortu doorashadu dhowdahay. Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha. Ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha. Awoodda baarlamaanka iska leh hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta waa baarlamaanka. Roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo. Waxaa laga rabaa talaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan. Dhaqanka ugu xun oo siyaasadeenu ku jira wuxuu yahay quus, in la quusto oo la yidhaahdo meeshaan wax lagama qaban karo. Xaaladdan way adag tahay. Shacabkan dowlad ma rabaan xaqiiq ma aha. Probleemku shacabka ma aha, probleemku golaha shacabka ma aha, probleemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo ma aha. Saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaynu bedelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheena dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas-uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaal yahana yihiin oo geesiyan yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo hadduu Ilaah yiraahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtu waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Waxaa number one iyo ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa labageesood. Abayaasha ku dhinto ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno maxaan ku raasaa dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Waxaan xoogga saarinaa aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo nabadoon yaa noqonayaa. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah, yaan xoojinayaa mushahar joogtana u qorinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weeye.